waxaan maanta ka hadlaynaa haddii rabbi raalli ka dhigo business ownership mentality noocee uu u baahan yahay maskax noocee ama caqli noocee oo kale qofku u baahan yahay inuu business yeesho waxaan example ka soo qaadan doonaa businessyo waaweyn iyo kuwa yaryar oo dad Soomaaliya ay sameeyeen oo caqligaaga iyo aqoontaada ku tusaya waxa businessku u baahan yahay inay tahay waxaan dhammaanteen wada haysano laakiin qaarkeena ay sameeyaan aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino waxaan ka codsanayaa inaad subscribe gareyso waxaanan rabaa in uu qof walba communitygeena soo message-ka u gaaro aad dadka la share gareyso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا يلا وأنا سلامي أميل كستو أدون كجوكتان ولكن فرحان وسنين يمالين كانوا كهل جرني لعكتا أنا بحني Monday and Money وحن هوري وقصوا هذا اللي إن ندقي استماع قانه أما هاللو يشو أما حرو وأن كهذا اللي rich people ده كدقالة هله ما حيسن دقالة وجوش قينين دقاله أيوة وجوش قيا why أيسن money وجوش قينين لكن money work for them waxaan ka hadalnay ujeedada money work for them inay tahay dadkaas ayaga ah lacagtooda ay dadka average ko aniga adigoo kala iyo middle class ka ama lower class ka waxay ku bixiyaan ama ku siiyaan loan waxayna ka xisaabtamaan ama ku xisaabtamaan in interest waxaan ku niri ama ku sheegnay ha ogolaanin in lagu lahaado being free waxaan wigi ku xigay ka hadalnay why schools aysan dadka u barin ama dhalinyarada u barinin in ay bartaan financial literacy waxaan iyadana fact ku siinay America dhaqaalaha laga sameeyo dadka waxgata inuu ahaa 9.4 or 9.6 trillion dollars oo loogu talagalay qofku inuu ku noolaado gacan iyo af muhiimadan aysan ahayn inaan la soo saarin dad dhaqaale haysta laakiin la soo saaro dad professionalka ku shaqeysta macnaheedu ay tahay haddii aad dhakhtar tahay waxa lagugu talagalay ama lagugu saameynteeda lagu sameeyay inaad patient daweyso haddaad lawyer tahay inaad lawyer noqoto oo law practice gareyso haddii aad mechanic tahay inaad baabuur samayso haddii aad soo barato chefna inaad cunto kariso laakiin business mindset ama business inaad yeelato not courses dadku ay soo qaateen ma ahan waxaan ka hadalnay saas yahay waxaan maanta ka hadlaynaa haddii rabbi raalli ka dhigo business ownership mentality noocee uu u baahan yahay maskax noocee ama caqli noocee oo kale qofku u baahan yahay inuu business yeesho waxaan example ka soo qaadan doonaa businessyo waaweyn iyo kuwa yaryar oo dad Soomaaliya ay sameeyeen oo caqligaaga iyo aqoontaada ku tusaya waxa businessku u baahan yahay inay tahay waxaan dhammaanteen wada haysano laakiin qaarkeena ay sameeyaan qaarkeena ay ku qanacsan yihiin in ay yeelaan ama sameeyaan inay business aysan sameeynin ay shaqaale noqdaan xurriyaduna waa waxa Allah subhanahu wa ta'ala qofku siiyay haddii aad ku qanacsan tahay inaad shaqaale noqoto aad employee noqoto qof kale u shaqeyso 40 sano shaqeyso adoo 20 sano jira aad bilowdo ama 25 sano marka degree-gaaga soo qaadato kadibna aad retirement ku samayso shaqadaada wax fiican waay waxaan xasuustaa inaan saaxiibanahay oo county-ga u shaqeeya oo aan isku mar business ka wada bilownay meelo kamid ah businessada wuxuu ugu yiri niyahow 16 sano miyuu ugu yiri markaa 18 sano ay dhiman inaan retire garoobo waxaan ku qanacsanahay 18 sano inaan shaqada ka shaqeeyo laakiin waxaan aad u respect gareeyay decision-kiisa iyo go'aankiisa ah in uu 16 sano ama 18 sano ama 20 sano dambe ka shaqeeyo meesha anigu ama dad ila mida ay rabaan inay qaataan 2 sano ama 3 sano markaas ayada chance inaysan cid dambe u shaqeyn marka qofka choice-kiisa asaa iskale qofkuna ma xuma hadduu go'aansado inuu shaqaale noqdo laakiin dadka aan si toos ah ula hadlayno waa dadka raba inay noqdaan dad ayagu xor oo financial-kooda ama dhaqaalahooda aysan ku xirnayn inay qof kale paycheck ka qaataan laakiin dareema xornimada ama independence-ga waxa la yiraahdo financial independence and give you the example before ana saddexda waxyaalood ku sheegin in badan oo ininka oo Mareykanka nool ama adduunka maanta ku nool waxa taqaanaan company la yiraahdo Starbucks cafe kaliya ma gado waxa weeye business ownership mindset-ka ama ideadu qofku business-ka uu keenayo waxa laga rabaa inaad u arkin inay tahay in only aad lacag haysato ama aad cafe gado waxaan rabaa laba example ama Starbucks iyo McDonald oo laba company oo weyn Mareykan inaan ku siiyo aad fahansan tahay ujeedada mindset-ka ama maskaxda business-ku waa wax aad iyo aad uga fog inaad cafe gado ama hamburger gado ama maraq gado ama ma aragtay ama daawo gado waa business mindset-kiisa ka weyn mindset-ku wuxuu ka yimaadaa qofku inuu diyaar yahay qofku inuu diyaar garoobo qofku inuu aqligiisa develop gareeyo bal aan kula wadaago in Starbucks waxay leedahay 2.8 million members bay leedahay dad members ah
oo ay lacag ka qaado kaar ugu shubtay leeda ayaga oo aan waxba gadanin baa dadkaas waxa laga qaadaa lacag loogu ma aragtay taragalay in ay u fududeyso wax gadashadooda in discount la siiyo in la buunbuuniyo iyo in la amaano ma u malaynaysaa marka lacagtaas dadka laga qaado iyadoo Starbucks waxba gadin waxba samaynin only membership kooda bangiga ay u samaystaan ama bangiga ay leeyihiin value-giisa waa 1.2 billion dollars waay ayadoon cidna lacag ka qaadin kafee ka gadan waxba ka samaynin ba waxay ka aruurisay dadka ideyadoodii iyo business mindsetkooda inay ka aruuriso bangi u samaysato kaar la siiyo 1.2 billion dollars imagine to that haddaad haysato 1.2 billion dollars aan waxba lagaa gadanin oo aad dadka lacagtoodii haysato xataa uma baahnid inaad loan samayso waa mindset waay remember nolosha waxa la isku dhaafay is just a mindset xoog ma ahan ma aragti degree ma ahan qabiilka anagu aan ku faano maaha waa qofka mindsetkiisu inuu gaarsiisan yahay inuu dadka kale idea inta ka gada ay gataan ay ka gadan karaan inay membership gataan let me give you another example oo kasii cajiibsan McDonald markaad aragto ama McDonald adduunka ku aragto waxa laga yaabaa inaad u marayso McDonaldka flip burgers inuu sameeyo ma sameeyo flip burgers kaliya McDonaldka dhulka uu ku yaalo ee ah dhulka ugu qaalisan inta badan ama acre ama 2 acres waxa iskale McDonald intuu ku fadhiyo ma garan kartaa wuxuu ku fadhiyaa 4 billion dollars uu ku fadhiyaa profitkiisuna every year waa 4 billion dollars the only McDonald line uu ku fadhiyo nada hamburger nada faa'iidada ay ka sameeyeen maaragtay on productiga iyo waxbaha ay gadaan iyo loyalty ay qaataan only saas way maxaa kalifay inay McDonaldku intaas lacag u sameeyay is a mindset muhiimadda marka qofka laga rabo ama laga raba xataa haddaad iskuul aado digriyadii aan ka soo hadlay aad soo qaadatay waa inaad ka shaqaysaa oo aad develop garaysaa mindset ama maskax ah seen business ku yeelan karaa ama business inaan samaysto maxaan u baahana so that is the company that win let me give you example yar aad fahmi karto wiilal Soomaali oo ganacsiyaalka kala duwan leh oo ku bilaabay lacag yar oo $100 waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo wiil Soomaali oo hooyadiis u gaday dhul tahriib aaday dhulka kaliya ilaahayeen ahaa ogaaday dhibka ka jira meesha uu marayay dhibaatadeeda u suurtagali weyday Soomaaliya Muqdisho ku soo noqday bilaabay inuu gado qaro masaajid hortiisa soo deynta qaraha $4 ilaa $8 business ku bilaabay maantana noloshiisa asagoo isku filan ku qanacsan wadankiisa ku qanacsan dalkiisa iyo ku qanacsan habigiisa hadduu sii wadana gaari kara inuu businessyo badan gato so many examples oo Soomaaliya sidaas oo kala jira dad baraf ka bilaabay jira sida anigoo kala xaqin ka bilaabay ama businessyada ka bilaabay meel qof kasta marka meesha uu nolosha joogo inuu ka bilaabo uma baahna McDonald iyo Starbucks inay kugu ridaan depressed oo aad dhahdo billions dollars ka hadlaysaa haddii financialkaaga adiga aad masuul ka tahay oysan ciduna ka masuul ahayn ilaahu masaga aad cuntid ilaahu caano geel aad cabtid ilaahu lo ay ku xirnaato haddii aad adigu masuul ka tahay waxa irsaaqada calooshaada ama dhuuntaada maraysa ee cid kale aysan ku qasbaynin freedom ku dhiman ma jiro when it comes to finance that's the waxa inta ugu badan dadka sameeya in la lahaado ma ahan wax kale waa waxa afkooda mara ama noloshooda gala haddaba maxay tahay saddexda waxyaalood aad u baahan tahay inaad samayso number 1 business kasta wuxuu u baahan yahay aragti vision aragti ka timaada qofka gudihiisa intuitionkiisa ka timaada intuitionkaas oo micnaheedu ama aragtidaas oo ay tahay not only maxaan aniga ku danaysanaya maxaan dadka ugu danayn karaa Starbucks dad ogsoontahay waxay ku bilaabatay in dadka la siiyo meel ay fariistaan ku social gareeyaan waxa laga keenay ideadan Talyaaniga iyo sheekada dheer iyo Soomaalida dhaqankooda ugu badan oo fadhiga iyo kafe cabka in aad keento maxaan dadka ugu danayn karaa imagine Soomaali maanta may qaydan u baahan tahay qashin la qaado oo recycle lagu sameeyo wax kale lagu sameeyo maxay dan u baahan tahay geeda la abuuro oo dhaqaale laga sameeyo maxay u baahan tahay dad la nabadeeyo oo dhaqaale laga sameeyo maxay u baahan tahay badooda oo la tusay wax wada subax in aad dhahdo maxaan dalkayga iyo dadkayga ugu danayn karaa oo aad dhahdo daaris waxaan lacagta ka sameeyo that's what the business in badan anaga waxaan businesska u qabnaa waxa la yiraahdo taken advantage that's not a business you can take an advantage in a long time waxa la dhahaa you can fool dadka waad fool gareyn kartaa once laakiin ma fool gareyn kartid dadka dhamaantood all the time suurtagal ma noqonayso number 2 waa business vision waxa la isku dhaafinay saas waay waxa la dhahaa indhaha aragtida ah qofku wuxuu arki karaa in yar laakiin indhaha gudaha qofku wuxuu arki karaa in dheer oo laga yaabo inay dhaafto noloshiisa waana waxa in badan oo dadkeena kamid ah
nugu yar aan u baahannahay dhammaanteen macalaniga kula hadlaa inaan ka shaqeyno maalin kale aan ka hadli doonaa haddii rabbi raalli ka dhigo sida indhahaas la iskaga xiro oo waxa ugu badan oo dadka indhahaas ka xira ay tahay inaysan dadku helin ama aysan fahmin caqligooda iyo maskaxdooda inay ka shaqeeyaan ama ay dhisaan inay sameeyaan laakiin qofku wuxuu u qabaa hadduu degree soo qaato textbook dhameeyo inuu vision iyo aragti leeyahay yes you have vision iyo aragti patient lagu daweeyo yes you have vision iyo aragti dad lagula doodo lawyer lagu noqdo yes you have vision iyo aragti gaari makaaniga lagu fahmo markaa codkiisa dhageysato gaarigan meesha uu ka halaysan yahay siduu halaysan yahay laakiin inaad vision iyo aragti ahaato inaad dadka noloshooda say u nool yihiin aad bedesho waxaad u baahan tahay deep down inside in your soul inaad search garayso oo aad dhahdo maxay dadkaygu maanta ku bedelmi karaan ama u baahan yihiin inay isku bedelaan number 2 resilience inaad dulqaad u leedahay waxa aad rabto inaad bilowdo ama businesses waaweyn ka hadlayno kuma bilaaban maalin iyo labo Roma maalin laguma dhisin 1000 miles journey ka bilowda laba steps laguma tago qofku inuu ku taragalo oo dhabar adeeg leeyahay inuu ogsoon yahay waxaan waqti bay qaadanaysaa laakiin I will be patient for it waa u dulqaadanaya because uguma dulqaadanayso wanaad ka raadinayso waxa aad cunayso laakiin waxaad ugu dulqaadanaysaa waxa aad bedelayso ama aad dadka ku tarayso inaad fahansan tahay kan ugu dambeeya in stepska aad qaadayso ay ku qoran yihiin ilaahay inaad u tala saarato aad ogsoonaato in ay stepskaas only dhici karaan inaad samayso markaad aragti leedahay markaad dhabar adeeg leedahay markaad stepskaaga ay ku muuqdaan and that sida wax loo bedelo oo business ownership ay u baahan tahay gabagabo saan haddaybta hore uga soo hadlay idsoonka inaad employee noqoto muhiimadda maaha qof kasta business owner ma noqon karo that's why loo dhahaa America every maaragtay 100 businesskii bilowda few business baa ka survive garooba ama 2% baa successka ugu sareysa ka gaarta that's okay inaad samayn karin laakiin few of you ay dhageysanaya oo ogsoon you have the abilities capacity gale ability ilaahay si subhanahu wa ta'ala capacity gale ha noqonin inaad noqoto slave ama inaad cid kale u shaqeyso rest of your life aad ku noolaato paycheck to paycheck markaad empire dhisi karto markaad dhisi karto beero dhulka ay ka dhisi karto let me do one example aan sameeyo waxa visionka ay tahay aan ku tuso hal magaalo oo Soomaaliya aan soo qaadano soo qaado Hargeysa soo qaado Garowe soo qaado Muqdisho soo qaado Kismaayo soo qaado Baydhabo soo qaado Bulahaw oo xuduud ku taala oo opportunity aad iyo aad u fara badan leh magaalada doonto soo qaado hadii magaaladaas dadka degan ay go'aan ku gaaraan inay dhisaan ama gaarisaba soo qaado ay go'aan ku gaaraan inay dhisaan 1000 houses oo u dhisan guryaha laga dhiso Nairobi laga dhiso oo u dhisan guryaha laga dhiso ma aragtay Mareykanka meelaha aan ka nimid wadooyin leh ma aragtay gym leh meel ilmuhu ku lugayaan sports leh loo helo dad diintooda iyo dhaqankooda iyo bara loo helo in macallimiintooda ilmaha meesha laga keenayo wadan kale in la geeyo Ukraine in la geeyo Kenya in la geeyo Uganda in la geeyo waxbarashadii la keeno ma dareemi kartaa nolosha ay sameyn kartaa ama isbedelka ay sameyn karto mar aan dhageysanayo Hargeysa maayarkeeda baan waxaan vision gareenay inay Hargeysa noqon doonto inta uusan imaanin hadda madaxweynaha jooga Muuse Biixi Hargeysa inay noqon doonto maayarkaas inuu visionkaas create gareeyo dadka la midka Sheekh Mustafa la midka ay create gareeyaan in ma aragtay curriculums oo diinta ah la keeno dad leh aqoon sida wadamada Kenya oo kale laga keeno 1000 houses dhul la dhiso imagine dhaqaale intee la eg bay sameyn lahayd ma taqaana waxa kale sameyn lahayd vision in dadku luuqadooda iyo dhaqankooda iyo culture-kooda ay haystaan ay ka baxaan anigu reer Hargeysa mihi anigu reer Bulahaw mihi anigu reer Muqdisho mihi anigu reer Hebel mihi maxaa yeelay wadamada kaleba sidaas oo kale ugu nool laakiin waxay u baahan tahay aragti ka dheer ama ka fog inuu qof sameeyo mar aan arintaas kala hadlay dhalinyaro waxay tiri waxa loo baahan yahay nabadgelyada ay Hargeysa weeday ama Garowe weeday ama magaalooyin badan oo nabad ay waayeen Soomaaliya waayeen magaalada kale oo haysata maxaa waay the only thing la isku dhaafay waxa waay qofka inuu leeyahay aragti ama uu haysto business mindset sida billionaires barafka ama ninkaas qaraha gaday aan ka hadalnay waxaan ilaahay ka rajaynayaa subhanahu wa ta'ala dhamaanteen inuu indhaha noo fiiqo oo aan arki karno adduunkan aan ku noolnahay waxa aan ka qaban karno iyo awoodeena intay tahay oo aan noqonin dad fadhiida oo aragtidoodu ay tahay cuntada ay cunaan iyo nolosha ay ku nool yihiin guriga degan yihiin iyo baabuurta qaaliga ay wataan oo iskugu faanaan only ku edlaada ee noqda dad ka taga saameyn ka qudda dheer ama ka fog maanta nolosha ay ku nool yihiin ee la xasuusan karo waxa ay sameeyeen aad baan idin salaamay